Bisha caalamka ayaa mar kale walaac ka muujisay isbarwaaqa siyaasadda ee ka taagan doorashada dalka Soomaaliya. Qoraal ay si wada jir ah u soo saareen Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo Urur Goboleedka Eegad iyo Qaramada Midoobay ayaa waxa walaac laga muujiyay xaaladda dalka Soomaaliya. Kulan ay xubnaha Bisha caalamku ay yeesheen ayaa waxa la iskula soo qaaday dhibaatada leedahay isbarwaaqa siyaasadda ee ka taagan doorashada dib loo dhigay. Bayaankan Bisha caalamka ayaa lagu sheegay inay xushmeeyaan siyaasadda iyo midnimada Soomaaliya. Waa Hibo Ibrahim Ismaaciil, Star TV, Hargeysa.